reer burcagudaha waa salaamaya gaar ahaan waxaan salaamaya maamulka iyo dadka aadka u taageera xisbiga kulmiye oo ay burca kugu ka tahay burca waa meeshii doorashada 17-kii iyo tii ka horreysay baba astaanta u ahayd in la soo baxo dhalinyarta iyo dumarku waa lafdhabarka xisbiga kulmiye sida la sheegay waxa weeyaan iyada oo wax benefit aadan qabin haddana waxa weeyaan mujaahidiin baa tihiin xisbiga kulmiye haddaad joogtiin gobol kastababa meel kasta oo la joogo haweenku iyaga ugu horreeya taakulaynta iyo moogta waxtarka xisbiga kulmiye aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waxa weeyaan adduunyada kale waxaa la bixiyaa subscription ama lacag baa la bixiyaa lagu socodsiiyo xisbiga oo moogtahay dadka moogtahay aadka ugu muhiimkaana wax loogu talo inagu taamalihiine laakiinse waxaad tihiin dad adkaysi badan waad ku mahadsan tihiin wax moogtahay warwareega ma lihidina sida ragga moogtahay mudakirka dhallinyarta kuma darayo raggu markay meel qabtaan ee xoogaa meesha laga riixo had iyo jeer iyagoo yaacyo madarka dumarka meela looma dhiibin meela looma dhiibin dumarka iyagoon meela loo dhiibin iyagoo yaacyo arki maysin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh eed xisbiga wax ugu qabatiin eed moogtahay dhib iyo wax kastaba aad ugu mudan tihiin aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.